بسم الله الرحمن الرحيم هل كان يوا تلفزيون كعالمي جاي يونيفرسال ستوديو كويا لما قال هذا لندن وعلى ذلك جسوا قد بنينا برنامج جارة أو كم ذا برنامج هذا جار كأ إنه وارق نو داود يالملك استوى عند قدر هني سان إنه تهي لقى مارما إن هذا لو ذاك تان وحي مركزي ترى إيو قطب كمركزي تاجن هنوضو لنا على سياسة دا غالها أما أرمها بالشدة برنامج كان وحو كسب سنية هي مجيء سنة ويا هي مانتا هي سياسة دا سومالي لان مركز سومالي لان مقشان مركي يبو حايدن كسو دعيا سيدود يتوانكي ما يكون يساقال بقول يوكوب يساقاشنكي مركي اضياشا وحقراتك ايو قورتي دا قيبوه دا كالدوانا يكو كلمان مقالو ينكا برعو ايو وليبا بورما ايو قبلادا اودل يتوغدير او ايو قوان سدين اني نغدان اني قاري ستاقانو سومالي انتي دا كلا ايكا قوان او ايو نغدان سومالي لان سومالي انا إلا اهدان ودن ولالوه دا او صاحب ايهن او ايدرسيهن wixii markaasii ka dambeeyay doorashooyin kala duwan ayaa dhacay madax kala duwan ayaa soo martay Soomaaliland Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Ahmed Cali ayaa madaxweynihii ugu horeeyay oo noqday waxa xigay Allah u naxariistay Maxamed Haaji Ibrahim Ciqaal waxa xigay Daahir Riyaale Kaahin iminkana waxa kursiga madaxtinimada Soomaaliland ku fadhiyay mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xisbiga kulmiye talada uu hayo iyadoo hadaba Soomaaliland muddadii ay jirtay ee 25 ka sano ee ka badan wax badan ay qabsatay marka la fiiriyo arrimaha siyaasadda dhaqaalaha iyo bulshada waa mid tusaale ay u noqon karaan ee bulshada inteeda kale marka laga hadlayo qaabka iyo sida wax loo maamulay iyo sida arrimuhu ay noqdeen xisbiyada kala duwan ee ka jira Soomaaliland waxa ay yihiin xisbiga talada haya ee kulmiye madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo labada xisbi ee mucaaradka ah oo kala ah xisbiga wadani ee uu madaxda ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga u ciid ee uu madaxda ee uu ka yahay Faisal Cali Waraabe iyadoo hadaba siyaasadda Soomaaliland ay sidaasi tahay oo muxaafid iyo mucaarad la yahay ayaa mar walba waxa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan siyaasadda iyo qaabkeeda doorashooyin marka ay soo dhawaadaan had iyo goor aan la murano ayaa yimaada muranadaasi oo ay dhici karto in loo tiriyo xilka markaasi xisbiga haya hadii uu noqon lahaa kan iminka haya iyo kuwii kale ee ka horeeyay iyo doorashooyinkii ka horeeyaba waxaa jirtay xisbiga talada haya ee kulmiye rag mugle oo magac leh oo ka tirsana oo waliba xukuumadda jagooyin sare ka hayay sida wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno inay waqti aan fogeyn ay ka baxeen dowladdii oo ay iscasileen dhinaca kalena ay sheegeen xisbigii kulmiye la fahantiisa inay ka baxeen taas dad badan oo xisbiga kulmiye taageerayaal u ah oo gudaha iyo dibaddaba waxay u arkayeen inay tahay arrin aan wanaagsanayn mar haddii ragga magacaasi leh ee wasiirada wasiir ku-xigeenada iyo weliba qaybaha kaleba ay ka baxeen xisbigii kulmiye isbahaysi ayay noqdeen gooni u taagan oo aan markaasi cid kale aan ku biirin iyadoo hadaba taasi laga warsugayay ayaa waxaa dhowaan soo baxay in uu yimid baaq iyo go'aan isbahaysiga ka soo baxay oo ah inay ku biireen heshiisna ay la galeen xisbiga mucaaradka ee wadani dhowr maalmood ka hor waxaynu halka ka sii daynay go'aanka ay isbahaysigaasi ku muujinayeen inay markaasi ku darsoomeen oo ay wax la wadaagayaan siyaasad ahaan iyo wax walbaba xisbiga wadani maalinimadii shalay kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay isbahaysigii iyo madaxda sare ee xisbiga wadani taasoo macnaheedu uu ahaa in qalinka lagu duugay heshiiska u dhexeeya isbahaysigaasi ka yimid dhinaca kulmiye ee wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo xubnaha kale iyo weliba madaxda sare ee wadani halkaasi waxaa la isku dhaafsaday khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayaan sababaha keenay inay kulmiye ka yimaadaan oo ay markaasi ku biiraan wadani iyagoo muujinaya faraqa u dhexeeya xisbiga kulmiye ee talada haya iyo xisbiga wadani ee isagu mucaaradka ah waxaa hadaba barnaamijkani daawadayaal uu daaran yahay inaynu soo gudbino qaar ka mid a hadalladii ay ku hadleen siyaasiyiintaasi dhinaca isbahaysiga iyo weliba madaxda sare ee xisbiga wadani kadibna adinku aad daawadayaasha aad nala wadaagtaan maantay iyo xaalka Soomaaliland iyo isbeddelkaasi muxuu keeni karaa doorashooyinka soo socda ee la filayo Soomaaliland inay ka dhacaan biidnillaahi kariim 2017 saameyn intee la'eg ayay ku yeelan karaan isbeddelkan isaga iyo isbahaysiga markii hore gaarka u taagnaa laakiin iminka wadani ku biiray arrimahaasi oo dhani waa kuwa aad fikirkiina ka diiban doontaan biidnillaahi kariim inta aynu ku jirno barnaamijkan isaga ee gaarka ee maanta iyo siyaasadda Soomaaliland nimankan ragga ah ee siyaasiyiinta ee markii hore ka tirsanaa kulmiye jagooyinkana ka hayay ee ka baxay waxaa ka mid ahaa xirsi xaaji cali xasan oo ah wasiirkii madaxtooyada waa jago aad u sarreysay marka loo fiiriyo jagada uu hayay waxaa kaloo ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliland maxamed biix yoonis waxaa kaloo ka mid ahaa wasiiro dhowra
balse markii hore qodobadii shalay la isdhaafsaday xirsi aan ku bilaabo hadalladii uu ka yiri madaxii lagu kala saxiiday isbahaysiga iyo madaxda sare ee wadani iyo kulankii ka dhacay magaalada Hargeysa maalintii shalay. mudane maxamed biixi yoonis waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee somaliland
waxaana uu ka mid ahaa isbahaysigii go'aanka ku gaaray inay xisbiga kulmiye ay ka baxeen islamarkaana iska casilay jagadiisii wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan waxa uu ahaa saxiixaha la saxiixay ciro arrinkan isaga ah oo cirana uu yahay guddoomiyaha xisbiga wadani isbahaysigana uu matalayay maxamed biixi yuunis isagoo ka hadlay munaasabaddii shalay kana sheekaynaya sababta keentay inuu kulmiye ka baxo oo wadani galo waa tan isbahaysiga dadka faraha badana maanta halkan nagu soo dhoweeyey waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahadno waxaan doonayaa salaanka bacdi inaan idin idhaahdo dhowrkan madood hadalladii waa la dhammeeyey marka ugu horraysa waxaan doonayaa inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo aniga oo maxamed biixi yuunis ah garabkii isbahaysiga ee daraadday shaqadooda uga tegay ee dayday cadaalad darro buug iyo jujuug ee goostay in ay shaqooyinkooda uga tagaan mar labaad inta halkaa ku qoran inta halkaa maanta taagan gurshaweynta meel kasta joogta waan idinka guddoomay abaalkaa waa mid aan idiin hayo waana idin mahadnaqayaa gabi ahaantii waxaan leeyahay waxaanu ku raacnay xisbiga wadani waa mabaadii waa mabaadii aanu isla qorano maanta halkaa ku saxeexnay oo gebi ahaantii ka tihiin gobjoog inaa ogaataan waxaanu maanta u saxeexnay arrimaha culus ee aanu isleenahay waddanka iyo dalka iyo dadkaa lagu badbaadinayaa waxaanu hawshaa u gallay inay xisbiga wadani ku dhaqmaan fikrad cusub aanu u keenno hoggaankeeda wax ka maamulno tala la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo tii hore ka gedisada jujuubka ahayd aanu maanta ku soo biirno waxaan leeyahay shacbiga reer somalilan maanta guul baa idin dhalatay waxaan leeyahay shacbiga reer somalilan maanta waxaanu halkan u nimid inaanu dadka tusno iyo dalka in aanay qabyaaladii shaqaynayn in aan layna kala xidhxidhi karin inaan ooda laynoo kala dhigi karin qof kasta oo reer somalilandii mabaadidaanu seexnay ee ah xuquuqda uu xaq u leeyahay inuu halkuu doono ku biiro ayuu goosanayaa waxaananu idin leenahay xorriyaddaa idinku baale waa mid dastuurku idin siiyey waa mid qaanuunku idin siiyey waan halkaa ku sheegnay inaanu aaminsannahay midnimada qarannimada iyo somalilannimada oo meel kasta oonu jaagno aanu difaacayna dalka somalilan iyo dadkiisa iyo shacbigiisa oo aan dadkaa la kala qaybqaybin karin waxaanu doonaynaa unity isku duubnaan wax wada lahaan qaybsi maanta meel mara oo dadka somalilan ka bari jooga iyo ka galbeed joogaaba iska arko waxaanu doonaynaa dowlad dheelitiran oo dadka ay wax ka maqan yihiin ee khaasatan bariga ah xuquuqdooda lagu siiyoona reer keliya noqon dowladda somalilan maanta dowladda somalilan aanu doonaynaa inay dhalato waxay noqonaysaa dowlad loo dhan yahay shacbigu iska dhex arko reer kastaaba iska dhex arko reer kastaaba xaqiisa iyo wixiisa iyo cadaaladnimo loogu dhaqo waxaanu doonaynaa insha allah isbeddelkaanu wadnaa inuu noqdo isbeddel khayr qaba waxaanu uga soo baxnay inaanu wax bedelno maskax ku bedelno aqoon ku bedelno cilmi ku bedelno oo farwiguri dambe aan ummadda lagu hoggaamin waxaanu doonaynaa in wakhtiga maanta soo socda haddaanu nahay isbahaysiga ee xisbiga wadani aanu maanta wax wada yeelanay oran maayo waan ku soo biirre aanu isku soo biirray waayo waan quwad xoog leh oo muuqata wahgaag ee nimca xuseen waxa ay ka mid tahay siyaasiyiinta somalilan ee iyaguna ka mida isbahaysiga kana hadlay maalinnimadii shalay munaasabaddii heshiiska lagu wada gaaray iyo isku biiridda la isku soo biiray isbahaysiga iyo xisbiga mucaaradka ee wadani ilaahay baa maxad leh ilaahay inoo suurtogeliyey
waxay ahayd nimco xuseen wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka kana mid ahayd siyaasiyiintii iscadsishay ee isbahaysiga. Haddaba markii khudbaduhu ay dhammaadeen kulankii ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa la kala saxiixday heshiiska la isku biiridda ay isku biireen garabka isbeddeldoonka ahaa iyo weliba xisbiga wadan ee madaxdiisa sare. maxamed biixi yuunis ayaa dhinaca u saxiixay, dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani aana guddoomiyaha aqalka wakiilada ee somaliland mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cabdiraxmaan cirro. gabagabadii cabdiraxmaan cirro ayaa hadlay isagoo soo dhoweeyey isku biiridda la isku biiray, halkaana ka ifiyey in wax wada la qaban karo somalilandna horumar la gaarsiin karo. hadalladii uu jeediyey ayaa qaarkoodaan idiin soo qaadnay cabdiraxmaan cirro, waxaana ka mid ahaa وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لما أنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منير كل بيئة كل رأيه وعوض الغالم هنا كل بيئة مركة هوري وحانو مهضنا قيا لما أنتك الشرف تلي المضح تلي السحافة تلي إلا ساعدا taagan ee daalin ee munaasabada loo yimi ee gobolada uga yimi ee dowladda jeer uga yimi waa niyaad baan idin ku mahadnaqay. hadalkay xijibada lahayd waa la yimi waa soo koobkoobaya. marka hore heshiiskii halkan laga akhriyey ee aan musaaxaray waan idiin ballan qaadaynaa annaga oo wada wadan ee maanta oo isbahaysiga wadani kala ahayn inaanu si wada jira gacmaha isu qabsan doono sidii ay u fuli lahaa arrintaa lagu heshiyay. marka labaad waa jecelay inaan in xasuusiyo wadanka abaaraha ka bilaabtay. marka qof kasta muslim la wada tukadaa
سلام كستان إلى حيث النظر إلى الروم خير الله رتي كلمته ويميري أنا قاعد بروح فرحت إلى مانتا شاي فرحت بيه مانتا ويكويتا وهاسي قلبي فرن الله فرن وصول ويليا رجع لي مصورا لهذه الشيء يا الله يا انت كما قال اسم رضا الله فول اسم هايسجا المانتا الردودي هل كتشور بيري وحسب مانتا أنا لا أعلم أي من له سودو هذا سودو هذا ولما يبقى لك توجه رايح لأوروبا هم ما يهين وهاي هي الحيل كي قرر كوبا وينها بيكوفر دي بس كاستحل بيكوفر دي هل كاسر كورات ثانية ولا بحيل كوبا هذا حيل الحياة هذا حيل الروان هل كاسر شوقي هاي ترو هاي شوقي وأقول لك شيئاً، والله إنك قبام بدالي للسومالي لان، إنك بدالياً ما أقوله سومالي لان، أنا ولا تاس الله على هذا، والله يا رجع هل جيت شو ما أنت وهاي بعدين حسب اللي وده ليه هاي، والله كلام هاي، وهاي بعدين حسب أنا إسكر بيني. لكن لا يسكرب سنك ولا الله ياهو واحنا قال كنت شوكا يا أولو بار دليهم دمتر كرمية وموفان واسلا إيفان كرمية رقي وكفها نيجي وحقا بذكور ده وايت تهال كنت شوكا وحي ديارو يهي انتيا حقا وقبتين يكبا دمبا إلا هكي كسي ورا والله يا وهكذا ورقتان إن دور شويك لكان هذي نسيه كتير من التويلة وقت جدي بوداي من حوالين شمولي السومالي هذا سو مشرح حين وهجاج آدي آدي يوم هتسيهاي عبد الرحمن عرّ طبعا قد بضها أي هلك كتير ديان مسؤولين تا ee halka ka hadashay ma wada soo deyn kari laakiin qaar kamid ayaa dhaateen ayadoo ujeedadu ay tahay balan aad uun wax kala baxdaan ee fikirkiina aad ka dhiibataan maanta iyo siyaasada Soomaaliland ee muhaafid iyo mucaarad ba Soomaaliland way kamid isan yihiin inay danahooda ka shaqeeyaan horumarkooda ay ka shaqeeyaan wanaagooda ay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan oo ay noqdaan kuwa si wada jira wax u qabsada iyadoo siyaasada lagu kala aragti duwanaan karo لكن سؤال بدن بي اسويدين ايان ادد بدن او سياسادها سوماري لان لسعودا كوة قدها اي كوة دبدو او اه سامين انتال لاغ اي كوية لان كرتا اسبايسيغا كلمية كبحي اسكنا عزيلي جاگوين كا سرسروا اي حكومة دكاهيين ايو اسكوبيرين حسبيغا وداني تاسو اي دد بدن او اركان ان وح بدن سياسادا سوماري لان اي اسكب بدلي كران مركلا فيريا سوركا اول لغا هستي doorashooyin ayaa la qaban doonaa biin ilaahay kariin 2017ka oo xisbiyada kala duwan ay ku tartami doonaan dabcan marka qof wasiiraha ama qof xildhibaanaha uu meel isagoo ku jiray uu meel kale ku biiro taageerayaashiisina waa ay la biirayaan oo isaga ka harimayaan haduu yahay ruux raga ama ay tahay qof dumara taalafteedu saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dhinaca doorashooyinka iyo guud ahaan baageedi socodka dhinaca siyaasadda Soomaaliland balse Soomaaliland waxay ka midaysan tahay inay ilaashato qaranimadeeda iyo waliba calankeeda abwaaniinta reer Soomaaliland qaarkood iyaga calanka Soomaaliland tilmaamaya maxay yiraahdeen Thank you.
وهجاك داود يال وحام فيليا إن أركتين قابك يسدا أي تهاي مركل لجا هذا يو جودهامبا علنكا يسدا يقدرين يان إرهر سوماليلان كوا جودها يكوا دبدا يو جودهامبا أبوانينتو سدا مركاسي أي أطل ماميان فكر كاي كديبو جودهامبا سياسة دا سوماليلان يمانتا سامنتا يكوا يالن كرتو اسبدل كان إسجع يو ولبا دور شوي كاسوس على قفك وقرية أيان شعل هاي إن أباقو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهجاج داود فكر كاجا كديبو أديجو إيجي قاب يسيد هذا أركتيد إسبدل كان إسجع أهم وغدي كبير دا يسبايسجع يسكبيرن يحسبجع وضني سوماريلان يدو جودهم ب سوماريلان سد حسبي أي كتيران أو وين كواسي أو صباحي مركي أي أوردي سياسة داد أي كلا هرين أو أي ترتمان لبدي يكون يوليبا لبي تبانكي أو أغريتانكي سيد يلباتانكي بشي نوفمبر لبدي يكون يلبي تبانكي ay ahayd xilligi markaasii gabagabadii ay noqotay saddexdan xisbi ee imminka jira ee kulmiye iyo waliba xisbiga ucid iyo waliba xisbiga wadanana ay noqdeen saddexda xisbi ee rasmiga ee siyaasadeed ee ka jira Soomaaliland laynka telefoonka salaam aleekum waraxmatullaahi barakaatu aleekum salaam aqoonige ha soo dhaw walaal magacaaga halka joogtid walaal fasiyali ilaahay waxaan joogaa ingiriiska waagaag barnaamijka hadda la socotay sidaad u aragtaa siyaasada Soomaaliland iyo maanta iyo talaabadan isbahaysiga iyo wadari ay isku biireen walaal ahmed uu day waxba dadka kama qabsoona wax kasta waa iska cadaan day walaal ilaahay baan u yiilinayaa reer Soomaaliland in badan bay ku jireen dhibaato iyo maxaan ku dhahdaayay caqabado adag marka ilaahay dhex fash khayr qabo furayaa wa ka soo maanta guushi way hantay reer Soomaaliland marka isleedahay hadii la eego xisbiyadu dabcan xisbiga kulmiye talada ayuu hayaa siyaasada Soomaaliland hadaa aad u la socotid Fawziyo mucaaradkuna waxay ahaayeen wadani iyo waliba ucid iminkana rag sarsare iyo hablo sarsare ayaa ku soo biiray dhinaca wadani oo kulmiye ka go'ay kadib markay u arkeen in siyaasadahooda aysan wada socon karin arintaas sideed u aragtaa marka la fiiriyo wadani mucaarad ahaan iyo kaalinta uu ku yeelan karo doorashooyinka soo socda walaal taa ifri qof kasta uu ka warhayaa waxa weeyaan way soomreen reer Soomaaliland dhibaatooyin badan ayaa maxaan ku dhahay ku jireen muddo shan sanadood ah marka waxa weeyaan waddankuna way recession buu ku jiraa iyo poverty iyo maxaan ku shaqo la'aan iyo dadkii tahriibka aaday dhalinyaradii iyo dhalinyaradii iyaga oo tacliin sare leh oo jaamac la kasoo baxay maanta dalkoodii ku gaajoonayaa shaqooyin haysan iyo iyaga oo maxaan ku dhahay kulmiye uu ka dhigay waddanka maxaan ku dhahdayay dawad iska fahmayna sidoo ka dhigay waxba adigu taageeli maayo marka waxa weeyaan ilaahay baa maanta nasir u soo dhigay laakiin Fawziyo hadii aan ka dhexgalo xisbiga kulmiye intii uu talada hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana oo madaxweynaha iminkana wali madaxweyne yahay wax badan ayaa ka qabsoomay Soomaaliland taa lama inkiri karo arintaa miyaad adigu aad beenin kartaa walaal madaxweynaha Siilaanyo waa oday sharaf leh oo waddanka u soo halgamay oo maxaan ku dhahay waddanka ka tuuray gumaysigii fashistaha ahaa ee talada hayn jiray waa nin sharaf leh aad baan ugu hanweynay waan ku faanaynaa waanu dhisay waddanka waxaas oo maxaan ku dhahay wasaarado meedhan buu ka dhisay laakiin walaal waxaa hoosta kaga naban dad aan u nahayn dalka iyo dalka oo maxaa ku baabiinaya waddanka marka ilaahay kuwa wakaso waa maanta way jaban yihiin dadkoodu way taas kaga cararay marka xisbiga wadani wakaso way ka shaban tahay marka waxaan leenahay dadka taageera talabaad waxa weeye sharci calanka la gubay dadkaana waa dad la soo kirsto calooshooda u shaqaysayaal oo la laaluushay waxa calanka gubayaana waxa weeyaan waxba wanaag ma keenayaan guulo ma keenayaane waa uun si babina yaa il baa aad Fawziya waa kaaga mahad celinaya adiga oo London jooga laynka kale ee telefoonka salaam aleykum raxmatullaahi barakaatu halo salaam aleykum aleykum salaam ha walaal waa kusoo dhaweynaya magacaaga halka joogtid waagaag shakhsigaasi waa uu ka go'ay laakiin waa isoo laaban doonaa daawade fikirkaaga ka dhiibo maanta iyo siyaasadda Soomaaliland laynka telefoonka salaam aleykum raxmatullaahi barakaatu السلام عليكم عليكم السلام والله وكسور وين يا والله ما سمعت عقب دقيقة وحن كسر ده وتن النور وين هيا والله بحدا ما قاعد وين هن شامع هيا والله هدي عن كار الله فكر كي جا ها شكرا على ما انت كار ليش ها والله
horta Soomaaliland way wanaagsan tahay in anigu xisbina kuma jiro laakiin waan taageeraa qadiyada Soomaaliland qof Soomaaliland daranahay si fiican laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo fikirkayga aan nimankan isbeddel doonka ah ee ku biiray xisbiga wadani waxaan qabaa in aanay wax alla waxay ku soo kordhin karaan wadani aanay jirin waayo lix sano iyo shan sano ayay hayeen dowladda maanta jirta ay meelo fiican ka hayeen waxaad ka garan kartaa mar qura markay iscashileen dhowr iyo toban wasiir iyo wasiir ku-xigeena inay rabeen qarin dumis wadankao dhan inuu inqilaabba ka dhaco waa gartay marka taa hadday markaa badbaadin waayeen Soomaaliland yacni waxay u soo wadi karaan wadani iyo meel kala soona anu waxaaban qabaa in aanay waxbaba ahayn nimanka maanta halkaa isku shubay laakiin markaanu fiirino hadalladooda iyo khudbadaha ay jeediyeen bilmatal wasiirkii arrimaha dibadda oo kale maxamed biix yoonis waxa uu muujiyey inuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda inuu xaq u lahaa inuu is soo sharaxo inuu noqdo musharaxa xisbiga kulmiye laakiin wuxuu yidhi waa layga hor istaagay mar haddii caburina ay timid aniguna aan dowladdii ka tirsanaa uma dul qaadan karo in caburina ay Soomaaliland ka dhacdo taasaa keentay inaan xilkaygii ka wareego oo aan noqdo nin isbeddel doona arrintaas si aad u aragta adigu walaal wallaahi horta kolley wasiirka arrimaha dibadda waa wasiirka ugu muga weyn le marka dowlad ku jiro meel waxay ahayd baan idhi musharaxa xaq buu lahaa oo xisbi u ka mid ahaa laakiin inuu iscashilo may ahayn ama ay iswada cashilaan hal mar wadahadal baa wax lagu dhameeyaa haddii wadahadalku socon waayo way dhici kartaa in markay dowladnimadiisa iyo xilkiisa u dhamaysto markaa xisbi kale iska galo iska sharto waa gartay waxaa xumayd hal mar inay ka wada dareeraan laakiin markii hal mar ka wada dareereen kulmiyay ka baxeen wadani oo isla Soomaaliland way tageen wadanina waa wadani oo waa Soomaaliland marka miyaanay hadda hadalkayga waxaa ku jira haddaa daawanaysay mucaarad iyo muxaafidba waxaa diyaar loo yahay in Soomaaliland la horumariyo arrinta adigu ma qabtid miya may waan qabaa taa waan qabaa muxaafid iyo iyo mucaaridba waa Soomaaliland way tartay markay qaranimada Soomaaliland si fiican laakiin taan anuu ka soo horjeedaa waxa weeye maadaama ay nimankan dhowr iyo tobanka ah wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo cid walba loo jagooyn fiican oo sarsare waddanka ka hayay si fiican xogtii dowladda aada u hayo madaxtooyada sida wasiirka madaxtooyada oo kale wasiirka arrimaha dibadda oo kale inay yacnihii fikirkay qaateen baan anuu ka soo horjeedaaye ah inay hal mar iska wada cashileen dowladdii yacni waxba ulamay harin qaranimadii Soomaaliland maantana waxba kuma biirin karaan baan qabaanu ugu dambaystii adigoo Norway jooga doorashada 2017-ka marka ay dhacdo saddexda xisbikeed isleedahay wuu guuleysanayaa oo taageerayaashu ay ku badnaan doonaan wallaahi horta laba xisbi baa imika ugu yar cadcad inkastoo cud yar khilaaf ku yar dhex jiro xisbiga wadan iyo xisbiga kulmiye aanu xisbina kama tirsanin laakiin waxaa labadaa xisbi waxaan isleeyahay kolley lama saadaalin karaa laakiin anugu kulmiye unbaan kolleyba isleeyay u heli doona aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo jooga waddanka Norway laynka kale telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ha waan kusoo dhaweynayaa magacaagi halkaa joogto walaalo wallaahi maxamuud aw nuur baa la yidhahaa magaalada Sheffield baan deganahay aad baan kuu soo dhaweynayaa adigoo Sheffield degan barnaamijka waa daawanaysa soomaaha aad iyo aad baan u dhawaanay waanaan idinku mahadnaqaya marka sideed u aragtaa maanta iyo siyaasadda Soomaaliland baan u bixinay rag badanood arkaysay oo xagga kulmiye ahaan jiray ayaa isbahaysi la sameeyey oo isku biireen wadani arrinkaasu muxuu ka bedeli karaabay kula tahay muuqaalka iyo mansabka siyaasadeeda Soomaaliland waxa uu ka bedel anigu horta kolley xisbin caay maayo saddexda xisbi ee Soomaalilandba waa saddex xisbi oo soo dadaalay oo ilaa madaxtooyada dee ku hirdamaya si fiican laakiin xisbiga talada haya maanta wax waa qabtay nacam ha qabtay haddana waxyaabaha ku dhex jira fara badan oo isduminaya waa gartay marka madaxweynaha waan u mahadnaqaynaa siilaayo laakiin waxaa dhacday in maanta waddankii xisbiga wadani la yidhaaha ka soo baxay oo isbeddel doona nimankan odayaasha kutaa waa niman miisaan leh haddee xibsi laga soo qaado maanta waa wasiir x weya waa ninka ugu sarreeya Soomaaliland buu ahaan jiray ima kana yahay weli si fiican axmed yuunis waa kadalik si fiican marka anigu kulligood oo wada ammaanay waxaan leeyahay wax weyn bay ka bedelayaan xisbiga waa gartay waa sida aad iyo aad adigoo Sheffield jooga oo barnaamijka daawanaya kana qayb qaata waa ku mahadcelinayaa laynka kalena u gudbaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa
هلا والسلام عليكم. عليكم السلام ولا. ها والله سودو ما قاعد يلك أشوكتيد. والله ما قاعد يقول حوي فايسة الدحلة وحنا قال هذا يا مقالة بريستر. فايسة الدحلة تري برنامجك مداوني سو ولا لا. عادي عاد بان دا مركو هرسادي قام السلام يا عاد بديك. سفي عن. عادي عاد نوان وهم بليين يا وسيرة. waagartay ee seed waa aragta barnaamijka waxaanu niri maanta iyo siyaasada Soomaaliland ee waad la socota xisbiga kulmiye taladu haya wadani iyo u cid waa mucaarad doorashooyin baa soo socda ee rag badan ayaa ka baxay dhinaca kulmiye oo isbahaysi ah oo gooni u taagna iminka wadani bay isku biireen ee waxaan sameeyay yiraahdeen wanaag baan sameeyayna horumar baan sameeyayna arintaas seed waa aragta adigoo Bristol jooga والله والله الحين أركا وتيرد وحياة وتيرد ووح قبض كبرنا دولة كل مية كذا شرتي وها وتيرد ما دحشوية ده وها وقصي ولا أكية وأنا نندل يرى وعاد فرعون محمد بيشي يونس سكران وتير كان أريمه الدبدة وح قبض كيسي أريمه الدبدة ولا أكية سكران أركا وحويا أنا وحن فكرة هان قبائل نمن آدي آد تلك وحوق بدلية محمد بيشيوني ونن آدي في الفرعون وأهرمها تبدأ آدي آد تومالا وحبضان قبطي بدي أو أهرمها قدها تبي عن وحقبطي ودرع رقابة كوكا هيد نين داني يراه في آدي آد بان حنبليين يا دمان تسجا وداني يتاقيريا شودة دي كل مية يا وداني يوعد واحد بيدي دالكا marka aad iyo aad baan xambaliyeynaya wasiirada cusub iyo isbeddel doonka wadanka soo biiray adigu xisbiyada mid ka mid ah miyaad xibin ka tahay oo taageeraad u tahay mise dhaxdhaxaad baa tahay walaal waligaa xisbi Soomaaliland ma gelin laakiin dadka tiifiyada ka arkay wax qabadkiisa iyo aqoontiisa iyo hadalkiisa iyo mujtamaca taageerayaasha uu ku leeyahay baa la raacaa marka anuu xisbina kama tirsanin laakiin waxaan xambaliyeynayaa nimankaasi waxay deerteen dadka inaan reer iyo waxa laga tago dimuqraadiyadda la hirgeliyo danqooda iyo dalkooda la yeesho. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adigoo Bristol jooga weli daawadayaal waxaad naga dhahanaysaan telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijkan gaarka ah aanu ugu magac darnay maanta iyo siyaasadda Soomaaliland iyo fikirkaaga ka dhiibo sidaad u aragtid isbeddelkan iyo waxyaabaha la filan karo doorashooyinka Soomaaliland ee loo ballansan yahay 2017 ee u dhowaan ka dhawaajiyay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. عليكم السلام ورحمة الله. ها والله الوقت صور وين يا مقع عاجي هلك هتشوكتيد. هذه هذا الله سنت هاي مقعي وشيخ شدان وحن شغل ودك يو كيما كنا له. وهاجاك برنامج كذا داون يسي فكر كاجو واسدة هذا تي في كجامين يا. وانا شبه انا رص على رنتي وانا جيسين يي بصراحة رنتي ارن كسبالي لان وحسبيله ده يكون واقع وارن وح كقول وأمد الصوماليات أيوب النان طعمة ونسيت هاي إنا يكود أيضاً واجرتي صوماليان وين تشتتي وين هرمرتي دريقة المقراضية دي دريقة العدالة دي أيه هيسا وعن رجينيا أمد الصوماليات كان إنا يكود أيضاً وأي دريقة سمرة وحسبية لاسيت وأي يكون واقعاً ما أنتي كونفر إبعت هذا كتشرت وحوي يرنتي يسوماليان ويسكتشر عركي لو كنت يسكتشر يسكتشر صوماليان وعتراضة إذا إندهود وريو سوماليلان أمد السوماليان وإنده أمد الصوماليين ويا ودد ودد النماذج يكون لها تحي ودد عدالة شعل ودد من النماذج شعل تاو هاو الدليل هو مرك إيجاري عشان إلى وقتك الصوماليا دق وبربري أنت الدولة دولي أنت مدحون شو بده شيء وأن الله وصعنا سبب رانت أنا وحاول صعنا مانت انت حسبي او كيسن او مارتي كان اي جارين هير اي مارتي ميدودان اما اي اسبهايستان وانا ارن صحة وانا ارن انا كفر احسن لهاي انو حسبي من تاقير سني من صومالي ايان هاي من نمضى الصومالي ايان ايان سن هاي ستا صلوه هلو ايان الدلال اي او مارتي اي كان تول بدان انا كبحينا مركا عقد بعقمة ديك اذي اضان كوما دنيا اذان وما سنتا برامج لامانت وما صبرتي اتمنى إنه أمد الصومالي كنت يتوقع وقعه أجيات أدب أدب سنتاي أدب برنامج كقيم قلي لينك كلاية تليفونك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها والله المقع عقيلك هاتشوكتيد أنا قلح الله إلى هذا شكري هيا شكري
سيدات أركتا برنامج كذا ده هني سي أرين كان سكوبيردا إسبايسي يو وليبا وداني كذا أي هرجيسا كورن أرتا أنو حنو أركا سيفي عن بدك سكوبيرة نبضلنا سيفي عمان أركا أيه لكن سؤال بطالة أيه عدالة ضاع عدم تهاي يمكن أرتا وأضيء دوسي عن وسيفي عن بدك أولها هذا وسيفي عن بدك أوقنية نكاسي واكوما يا وحتري نكاني دتك سيفي عن بولها الله أوقن عيابة تري سماها الله يا ها نكاسي واكوما ولا هذا مقعيس شقيه عبد الرحمن ها قدوميها حسب جا معارك ودني ها وانين هذا دجل سيفي عن لكن دي بالوال سوق دونا لكن حسبيضي هو روح عدالة ما نواركي وحسب جي كل مية وطحنا قبيل بوطحنا وكان ودن كي كلا تشبيه واضيقا ناركايا بل إساقنا والا سوق دونا إساقا قد بدي سي وحا كتيرتي مركي هشيسكا أوداعي مالا نمادي شالاي حسبيقاني لايس قربين مايو والايس قرب سانايا حسبيقان لمكالا لها والا ودلي هاي سيادو عرق تاهرين كاس وعرق كدواتي مالقا في عوك سوشي تامي وقتا ها أنا حسبي نوكو ميتشرو أدنا سومي اللي أمبانو باشاي سفي عان لكن وان أبوك استدوا هاللي وانين دقن وانين إتا ما شاء الله إلهي وسيادية لكن بالوال إيه قدونا هادي على كده لكن عدالة بسومي اللي هو كدارتها بالوال إيه قدونا آدي آد بعض ما تسنتهاي برنامج كلا آدي قلقي يبقى شوان كاقم هاد ألنية لينك كلا التليفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لينك كلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هالو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها والله وكسور ويني ما قاعد يلك أشوكتيد. والله ما قاعد واحد محمد حمد فراح نكون وضد كشر مركا. هيا والله. والله وكم سلام عقمة دقة. سفي عن. برمامش كأن عادي أدمان داون يا دود دين سنة أدمان وفرحي. سفي عن. وان هكذا دقة سنة ما كان ومحنا هاي صدق الحسب مدن مي لكن محنا هاي من أسلم تتاجر سن. مركا أجي سيوسو وسو نما كان وسيرة سو قلي. آه. لأنه والبا عدكي سحرب أولي هالكو دون استقالي لي لكن سيلاي وحوي أفر استيتكي هنقرار علوغو مردتي برقي ويديين لحلي مكا كل مية هنقرار علوغو مردتي نمكا أيو نقونا سا مكا نوحان أمسان هاي ننك سويسكو عدكي سا ودحروي هاي هالكو دون أولمار أيو حان أمسان هاي نمكا سي عدوي كلوك سوا بيرن كران لكن هرمار سو مال لان مال مقارسين كران واقرتي because markii hore wax ayaan xukuumadda kulmiye waaron hadii wax gaasinayaan markii hore wax gaasin lahayd laakiin xukuumadda kulmiye intii ay ku jireen laga soo bilaabo doorashadii ugu dambeysay ee mudane axmed maxamed maxamud siilaanyo iyo wixii ka dambeeyay miyaan wax la qaban miy wax waa la qaftay absolutely wax wanaagsan waa la qaftay si fiican laakiin raggii qaftay sagna waa kamid sagna kama mid aha laakiin hadda waxay ku andacoonayaan qodobadan ka dhageystay iyagoo leh waxaan doonay inaan isku darno oo dadka federaalka wada dhigno marka hore Soomaaliland federaal bay wada ahayd ay walba ku jirtay laakiin waxay muujinayaan qaar kood hadaladooda markaad fiiriday in caburni ay jirtay laakiin la doonayo in umada loo furo codka maxamed biixiyoonis hadalkiisa waxa ku jiray in xukunka Soomaaliland la gaarsiiyo dadkuna u dhaxeeyo bari ilaa galbeed buu yiri marka haduu bari ilaa galbeed yiri yaani waxbu farta ku godaya Soomaa markii hore bari ilaa galbeed buu ku jireen ahmed aqmad digay si fiican markar way ku jireen haddana waa tan oo shirku oo socda bar iyo galbeed oo soo leesanaga ayn si fiican oo doorasho waa hawsh oo socota xukuumadda markii hore waa timid xino oo gogol fidiyay si fiican haddana gogoshay way socota iskuma sameey ma sha Allah oo socota si fiican marka aanu waxaan aaminsanahay hangaraari ciis sheekadii hangaraar ah ayaan taagasanay kulmiyana wax laalo wax uu noqonaya habeerata uma jirto aad iyo aad baan kugu mahadcelinay adigoo jooga wadanka Jarmalka laynka kale ee telefoonka salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh عليكم السلام سودو ما قاعد يلك شوكتيد يا مصطفى جعل على جوجا شفيل هيا ولال برنامج كذا داوني سي مانت هي سياسة الصومالي لان صور جود ما كاي ستة هيا بالكورن وحوي إن واحد مدادات كان هنا كل لحنا يان إن سؤال هذا ويديني سو هيا مركا سؤال هاي ما كاد ويديني سو حوي نمن كا كبيري وضني كيمي المغرسة نحس بحاكم ككل مية محيكو سوكر دين كرا صحوي
يعني ها اسبدل نوعي ايا امان كرا مر هدي دينا عني وداني اي اسبهيسي اسبهيستين محاصل السادالين كرا دورشوين كسو سعودة وكاف سوماليكو واه واه اوكي مركا سدا مركا تهي نمان كان يوحن لوغنا هيني كوشرين حسن حاكم كا سفي عنا وحين لوغنا هاي انا دكا كاركي دا وحبي قبسي سفي عنا ان اما كبيحي يوني سداد اوفير ستا هذا الكيس وحو يري dad ku way kala qoobayeen isagu markuu joogay soo dadku saasulma kala qoobnayn uu kala qaaday waan gartay dadku isugu furu waay markaa waan gartay markaa waxaad garanaysaa inuu doonayo in taageerayaashiisa markii hore ka jabay inuu soo cishado waan gartay oo aanu magaranaysay wax saa u buur anu waxan qaba iminka in xisbiga wadan inuu keenayaan burbur waxa weeye waxay sameynayaan waxa yiraahdeen haddii uu fiirsato in xirsiyo kale wuxuu yiri waxaan doonaynaa inaan bedelo dad hore sii joogay in xisbi wadani magaranaysay sidee doonayeen in ay u burburiyeen maxay ahayd ay kulmiyeen ay doonayaan kuwan inay u bedelaan laakiin markaan fiirino kulmiye ma aanay burburin way ku jiri jireen wayna ka baxeen taa macnaheedu maaha in kulmiye burburay kulmiye waa jiraa dabcan oo waa taagan yahay oo hoggaankii buu hayaa somaliland laakiin xubno ka tirsan unbaa ka baxay ee waxbay qoonsadeen wixii ay qoonsadeen bay la tageen inay ku saxaan dhinaca wadani oo ay u arkeen wadani inay isku aragti yihiin saad u aragta arrinta adigu ugu dambaystii inaan isku aragti ahayn waa gartay lanoo hadday isku aragti yihiin mar hore uu ku biiri lahaayeen aad iyo aad oo in badan bay wada hadalladu jiitamayeen waa gartay marka waxaan anugu ahay ahaanteed waxaan qabaa inaan waxba kusoo kordhin karin laakiin isjiidashu ay iman doonto aad iyo aad waa ku mahadcelinaya adigoo shafiil jooga telefoonka ugu dambeeya iyo barnaamijkeenan maanta iyo siyaasadda somaliland asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها وكسور دوين يا ولد، ما قاعد يلكا تشوكتيد. والله عاش علينا. هاي عاش. لندن ما تشوف. سداد واركتا أرن كان إسقى إيو ودني إيو إسبهيسقى إيو هشيس كلا جاري كورن. والله على وحوي ناي وان هات السلام يا والد كوهم بليين يا. إن سيدا في عنا أجن أسر حديدنا إسال دتك. laakiin waxa walaalano aan islaayahay kulmiyaha horta raggan ka yimid markii hore way burburin gaareen waan gartay laakiin dadka ka waaweyn iyagaba ahayay kulmiye gacanta ku hayay waan gartay sidaas ku baxay kulmiye horta waan gartay laakiin hadda wadani ayay doonayaan inay burburiyaan anu taan arko laakiin markaad fiiri sida wasiirada xirsi wasiirkii madaxtooyada ayuu ahaa kaalin mugla ayuu uga jiray xukuumadda axmed maxamed maxamuud siilaanyo maxamed biixiyoone sidoo kale wasiirkii aroo cadaaladda wasiirkii hore shaqada wasiir ku-xigeenada dad muuqda ayay ahaayeen oo jira marka waxbaan qoonsana bay yidhaahdeen kadibna go-aan bay gaareen isla xisbigii wadani oo isaguna ka qayb qaata dhismaha iyo horumarka somalilan bay ku biireen arrintaa ay isku biireen arrintaa iyada adigu ma naqdinaysaa bay kula tacaasha waay fiican tahay waa niman soo shaqeeya waa niman wax qabtay laakiin sida wax u qabtan ugumay hambayn somaliland somaliland waxay doonayaan inay burburiyaan tii tay iyo ururkan ba ay ka yimaadeen si xun ba ay sameeyeen ay mar keliya doonayaan inay ay kala jabiyaan somaliland xataa ay isku diraan marka tani suxunay tay sameeyeen lamaba ilaawi karo hadday mid ka baxaan xataa hadday markii iska fadhiistaan mid u fadhiistaan laakiin gruub dhan oo wada socda ilaahay baa laakiin badbaadiya midda kale daasiiraaya nin adag ahaa waa gartay dee marka taasi somaliland ku baxday laakiin anugu ma hubo inay xataa wadadi bay khatar ku tahay khatar bay ku yihiinba somaliland aad iyo aad baad u mahadsan tahay caasha ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni maanta iyo siyaasadda somaliland dad badan ayaa ka qayb galay dabcan fursado kale ayaad heli doontaan oo barnaamijyada noocaana aad uga qayb qaadan doontaan
daawadayaal waxaan idin xusuusinayaa inaan saakay la xiriirnay xafiiskeena telefishinka caalamiga ee universal ee magaalada hargeysa inuu la xiriiray maamulka sare ee xisbiga talada haya ee kulmiye si ay wax uga yidhaahdaan arrinkan isaga ah iyo heshiiska shalay la gaaray iyo fikirkooda xisbi ahaan muxaafid ahaan inay wax ka yidhaahdaan laakiin waxay ugu jawaabeen madaxdeennii sare iyo raggii la xiriiray inaanay doonaynin inay ka hadlaan oo ay doonayaan inay sidaa uga aamusnaadaan taasoo aanu uga mahad celinay oo dabcan dad ay isdhihi karaan qaarkood barnaamijka ee xisbiga kulmiye kuma aanu jirin maxaa dhacay waynu la xiriirnay sidaas ayaana jawaabtu noqotay oo aanu uga mahad celinay waxaanu mahad celinayaa dadkii barnaamijkaas sida gaarka igala qayb qaatay sida agaasimaha telefishinka caalamiga ee universal ee somalilan maxamed cabi digaale iyo weliba cali dheere oo ah madaxa qaybta wararka iyo weliba farsamada oo dadaal xoogleyo juhdi geliyey muuqaalada aad aragteen ee magaalada hargeysa iyo weliba xamdi xaaji oktoobar waxaan kaloon u mahad celinayaa axmed daahir oo ah nin isagu aad ugu dadaala ee social media amaba barta baraha bulshada inta barnaamijka uu socday ee qaabkii ay dadku uga xiriiri lahaayeen iyo weliba alfaqi waxaan kaloon u mahad celinayaa cabdalla cumar mudhiir oo igala qayb qaatay barnaamijka anigoo ah maxamed axmed xaaji cagmadhiga ayaa soo gudbiyey intaan u yarahay intaan u weynahay iyo intijinka iyo daawadayaal meel kastoo aad joogtaan tan iyo kulan dambe wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh